عن تيك توك سناب شات. ايوه بعنا مركز سوي سوي نودي يوتيوب تتعاون سوا بودو تيك توك اوفشيا فضلا جلا تاتا سبتاي سبسكرايب سا لايك شير كومنت هاتي لعبتني هاتي لعبتني هالقر تشوف وش السلام عليكم اصحاب الامان تلو ادي سلام مير البجوكتين يوتيوب كذا وين اسمه واو مود التيك توك اوفيشال فضلا جنات تاكو سبتاي يا داكم زي سبسكرايب ليزا ما انت وجيت دي ولا لبست ولا ديارسيا ولا سعفيه انت لو سعوده ميل كلمه لو سعوده وحا اسعنا اسو بقربنا ولاشين وين حفصه وين حفصه ساكتين وحا مقدشه اماده ان ودنكيده اماده مركه حربنا الى هذا مساركن شال ما درت عمل ما لو ما لي جوتا marka maanta waxa u bixirnaa ina soo booqano wa arki doontii idinkana waan raacaysi waan la soo booqanaysi ma fahanteen subax ma kan raaca soo socda ya diyaar santa muud adiga aniga borsada ma aqbalta kamir ma kayda kamir ma ka aano kamir marka ma soo raaca asxaabta مودو نودي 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 صعب استلا يبدلوا سبراد بيت ابونا روتي
dhigid kana kana waa iman meeshaan rubne kali ila weesha rubno iman ma muuday waa iman muud ma halada waa iman ma qadir gay wali baad u soo jeedina artay in ku aragtay ana yid walaha channel bat mahallaha tiktok walaha wax musoo dhigi jirin ad bisaa ku daawin jirin ha ee ala isoo daawin aan tiktok ah waqta video da because qofa jaclaatay talent weyn leedahay hawriye ala isoo daawin aan tiktok ah in kasta ku waxna aqsanay isoo daawin magaalada xitaa oo tiisoo daawin ma ana Kenya kaaga ara marka timaadidna in qorga ku imaana xitaa ku xumeen aad miso dhaweyni maaha saacadan tu bilaa miimahay raali noqor raali noqor il qorga ku imaana ku dhay hadda welcome asxaabtaada imbarisid amu ya qanaal weesta qanaal diyaar way waxa hadda maanta maxaan u sheegaysaa ana wax badan ma ku daawad maanta caadi ku arkooya ana xatee baa ku soo dhaajiic tamaho wa jecelahay hadalada ee videoyada siyaasadda ay soo doonaysaa jacaylku qofka jacaylka ilaasi lama lama rabo lama qiimeynaayo maanta waa qaya adigu waa qaya ayay maanta maxay igu haysaan ii sheeg ama iska dhiciya dadka dhawa ka hadal kuuntaa iska dhiciyaani ani ariya hal badan ariya hal badan waa igaad meeshaas ariya hal badan miya okay waa ogale hadii aan hadal badan waa ogale inta saaraadina qofii dhaw daadi ka hadal badan istiyaar way ila hal ma qayn mata hal hal oo ala iyo hal badan mata ku daa farcado ka sabre qofi dad waa way tii habriin weesi waa way qofi dad mata aan ku raa farcado ya adiga ka hadal badan hadii mi qirino ha waa iyo hal badan taa mi qirtimo ha istiyaar way mood Soomaali maxay yelo hadii ku soo dhawayso Soomaaliya Soomaali horti asxaabtii jecelin hadii walaal aad aad u jecelan baa asxaabtaada ismadeen in moodo channel keda ka soo muuqanaysa mar hun isdeen laakiin aad aad ugu faraxsanahay waan mi jecelahay kani ku faraxsanahay inaad timid farxad inaad tahay muqdisho safi aan u soo dhigay ma aha haa ma inkastoo aad aad jecelan lahayn aad isoo dhawayso isaa u dhiga caadi way kaan aad ku istay muuda muuda si gaban laakiin adi ma waa gagabasha gamte mari soo dhaadeena soo dhaadeena aniga ka saacad qoraa aniga barkina qornaa soo jeedin waxa waa maanta waladan yahay ee waxa la joognaa walaasheen macaan Cabsa oo magaalada Muqdisho kasoo degtay faanteen magaalada Muqdisho maade maasha Allah si fiican loo soo dhageeyay anagana waxa ka midnahay dadka Cabsa saaid madaxeena saaranta waa jecelnaa macna walaasheen waan jecelahay wallahi saacadnaa filiyo kale ila marka muuda wacdhiwaayba waxa waa waxa taaganta ila ila Cabsina ay geysada jirto xitaa shan iyo darada ku leeyahay hawl macaan iyadana ku raadinaysaa adan waraadinaysaa adaa igla soo hormartay laakiin adaa igla soo hormartay adaa saaradeysa xayisu raali noqadir taray marka aad u faraxsanahay baa macaan inaa kula kulanno ee Muqdisho ku soo dhawaa oo jeeda ee walaal idinkan aad u maasintii dad haajo meeshan iska qalbi furan ana haddii diiri wad aad u qalbi furantii maadaama intay u dhimaa
imaadeen maanta waan nigu mahadcelinayaa. Qadir markaa leeyo Qadir Ali loo macallinay sababtoo ah dadku maanta ay ka soo jeedaan raxsanaan oo xaalad ku walaashayna ee soo dhawaa oo faasaran anagana meeshaas hadda imaano Kenya bismillaah anaan isoo dhaweyna sida walaashiga weyn camal kale ila insha Allah anaan ii joog kaga cabsanina Kenya aan u raataa taageero qas ah kuuna anaga taageero winki ma hamo anaan si qas ni taageero wallahi ma aaminaysaa mar waxa jirta wada kaliya TikTok daawin jiray gudaha gali jiray kaliya daawin jiray ma sha Allah awad kale ina soo dhawaarto ma hawreer haa aad ku jecel hawr macaan haani qasim lewa ari taas akan ala waay okay hal habar biya waxa ka hal habar waay ismeen qasim ala sari ee alay maga to dhaha balu okay ishe gwa dhaha ya qasim ala sari ya qol lugu fiican yi an yihiina cununa rushiina lawaad haatayta barambare ee dadan bixte. Waxa weeye tigoyna hadda fans ku ahay muddo waxa ku dhawaa tigoyna dadkaaga.